Ugu horeyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidii aanu shalay sheegnay inuu furmayo kalfadhigii afraad iyo golaha wakiiladu, maanta waxaan isu yimi business committee-gii golaha. Business committee-gii golaha ayaan jeclahay inaan u faahfaahiyo shacabka Soomaaliland waxa la yiraahdo guddida howlaha golaha. Guddidaas waa guddida waxay ka kooban tahay 10 gudoomiye guddi, shirgudoonka iyo xogeyaha guud. Guddidaasu waxay ka kooban tahay guddiyadii golaha, ajandihiibaa shirgudoonku soo sameeyey, dabeedna guddidaa la hor dhigay maadaama ay ka kooban yihiin guddoomiyaasha guddiyada si ay guddi waliba ajandaha lasoo hor dhigay say shaqadooda ayga muuqato, uguna daraan xeerarka ay hayaan, ugana warramaan xaaladaha xeerarku marayaan, ugana warramaan shaqada golaha uu xeerarku kaliya maaha, ugana warramaan xildhibaanada kalfadhiga loo yeedhayo, halay wasiirada loo yeedhayo, mas-uuliyiinta loo yeedhayo. Waxay socotay ilaa 3 saacadood bay socotay shirkaasu. Ajandihii shirgudoonku soo dhigay iyo guddiyadu wixii ay ku soo dareen insha allahu waa la isla qaatay. Waxaana la hordhigi doonaa golaweynaha Barito. Mar labaad waxaan halkan aan doonayaa inaan ka iclaamiyo sidaan horeba u sheegnay, golaweynuhu Barito 8 iyo barka ayuu furmayaa. Maantana shaqadii golahu way bilaabantay oo business committee-gii baa isu yimi oo ajandihii isla eegay, isla lafaguray, isla maxaan ku dhahday waana isla qaateen, hawshaa isla qaateen. Waxaa keliya hadhay ansixintii ajandaha si maxaan ku dhahday taana Barito ayaa golaha loo gudbinayaa. Mar labaad iyo 3 waxaan golaha ka codsanaynaa Barito iyo barka in ay timaadaan, kulligii timaadaan. Waxaan la soo dhigayaa ajandihii ay soo wada ansixiyeen business committee-ga golaha. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.